kala fadhigii 7 bilood ee ay shan golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoomiyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi isla markaasina uu ku weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saynixi shirkaas oo ku qabsoomay habka maqalka iyo sidoo kale muuqaalka ayaa maanta golaha wasiirada waxa la horkeenay daraska miisaaniyadda sanadeedka 2022 taas oo ka badnaan doonta miisaaniyadda sanadeedkii hore 2020 2.7%. waxaana markii shirkaasi dhamaaday sharaxaad ka bixiyay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland isagoo dul istaagay qaybaha miisaaniyadda ka kooban tahay iyo meelaha ay diirada saareyso, waxaanu xunisay inay dalka soo faasaartay xaalad dhaqaale oo sababeen cudurka COVID-19 ay xid dalka ku haystay hakiintii arrimaha xadka, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka. waxaanu tilmaamay inay ganacsatada iyo sidoo kale cashuur bixiyayaasha dalku ay door muhiim ah ka qaateen bixinta cashuurta ku waajibtay si ay u daboolato miisaaniyaddii hore caqabad uu soo wajaheen. ugu badambeyntii miisaaniyadda 2022 waxay miisaaniyad sanadkii hore ka badnaan doontaa 2.7%, waxaana goluhu gudagalay dood iyo falaqayn miisaaniyad sanadka 2022 iyadoo goluhu ansixin doono fadhiga dambe. war-saxaafadeedkani waxaa ku seexinaa Maxamuud Jaamac Warsame, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Amse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.